bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wanaagsan daawadayaal waayaan la geedii afraxoodin la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah go'aanka gaarista kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya maxaad ka taqaanaa kiisaska muranka badda ee ay horay u qabatay maxkamadda ICJ dawladda federaalka Soomaaliya oo si xoogan uga hortimid qorshe lagu ballaarinaya howlgalka AMISOM waa inaan u midownaa xoojinta dawladnimada maalinta calanka Soomaaliya oo la maamusay iyo Kenya oo ku faantay inay howlgallo qarsoodi ah 10 sano ka waday biyaha Soomaaliya qodobadaasi qodobo kale ayaa waddanka TV ku daawan doontaan taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 12 Oktoobar sanada 2021 iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan aynu ku bilowna marka hore maanta oo talaado ah ay garsoorka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ loo soo gaabshay ku dhawaaqayaan go'aanka kama dambaysta ah ee kiiska muranka badda ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya wakiilada matalaya Soomaaliya ee hogaaminaya ra'iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa ku sugan magaalada Hague ee xarunta u ah maxkamadda waxa ayna isu diyaarinayaan si buuxda ila ku dhow wafdiga Soomaalida ayaa muujinaya inay rajo badan ka qabaan go'aanka ee lagu dhawaaqaya iminka dawladda Kenya ayaa qaadacday hanaanka dacwadda ilaa haddana ma jirto cid ku matalaysa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda maxkamadan oo hoos tagta qaramada midoobay waxa ay awood weyn u leedahay inay qaado go'aan ka soo saarto kiisaska la xiriira muranka u dhaxeeya dalalka ICJ doorkeeda waa inuu hadda dacwad loo gudbiyo ay xal ka gaarto waxyaabaha ay isku mari waayaan dalalka iyadoo la tiigsanaysa sharciga caalamiga ah waxa ay maxkamadu dhisneed tan iyo sanadkii 1945 waxaana mararka qaar lagu magacaabaa maxkamadda adduunka waxa la shaqeeya hay-ada ka tirsan qaramada midoobay oo ay isla dharaandhiriyeen kiisaska ay gacanta ku hayso mar walba kiiskii ugu horreeyay ee gacanta maxkamadda ICJ soo gala waxa uu ku saabsanaa muran u dhaxeeya UK iyo Albania kaasoo dacwadiisa loo gudbiyay 22 bishii May ee sanadkii 1947 intii u dhaxaysay 22 May 1947 ilaa 5 Maarch 2021 waxa ay maxkamaddu qabatay 179 kiis oo soo galay liiskeeda guud kiis la mid ah midka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan xadka badda waxa ay maxkamaddu kula tacaashay wadamada Costa Rica iyo Nicaragua oo ishaystay kiiskaasi ayaa sidoo kale in muddo ah jiitamay waddanka Nicaragua oo ku yaala qaaradda Koonfurta Ameerika ayaa wadamo dhowr ah oo daris la ah kula murmay xadka badda waxaana dacwadaasi oo dhan la wareegtay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda kiiska kale ee ku saabsan muranka xadka badda oo qaarkood u weheliyo khilaaf dhinaca xadka dhulka ah waxaa ka mid ah Nicaragua iyo Colombia Nicaragua iyo Honduras Peru iyo Chile Romania iyo Ukraine Cameroon iyo Nigeria Qatar iyo Bahrain Denmark iyo Norway El Salvador iyo Honduras oo isku dhinac ah iyo Nicaragua oo faragelisay bishii January oo sanadkan guddi qaabilsan sharciga badaha oo ay samaysay qaramada midoobay ayaa go'aamiyay in Britain aysan xaq u lahayn jasiiradaha Chagos oo ay lahaanshahooda ku muransanaayeen waddanka Mauritius guddiga ayaa ku dhaliilay UK sida ay ugu guuldareysatay inay jasiiradahaasi ku wareejiso Mauritius oo si sax ah u leh go'aanka guddiga qaramada midoobay ayaa ayiday xukunka ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo isla sidaas oo kale u sheegtay in jasiiradahaasi ay ka jirsan yihiin Mauritius Britainna aysan xuquuq ku lahayn xukunka maxkamadda waxa uu daba socday dacwad ku saabsan murankaasi oo loo gudbiyay isla go'aankaasi waxa lagu sii xoojiyay codeen laga qaaday golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay jasiiradahaasi ku yaala badweynta Hindiya waxa meel ka mid ah ka dhisan ay leeyihiin milatariga Mareykanka hase yeeshee UK ayaa sheegatay inay dib u celin doonto oo kaliya marka ay ka dhamaysato danaheeda la xiriira dhinaca difaaca muddo 7 sano ah ayaa laga dhursugayay go'aanka ku saabsan kiiska dacwadda badda ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya marar badan ayaana dib loo dhigay dhageysigooda dawladda Kenya ayaa dacwadan qaadacday ka qaybgalkeeda kadib markii ay garsoorayaasha ku gacan seereen dalab ay ku doonaysay in dib loo
dhigo. wakiilada Kenya ayaa sheegay inaysan diyaar ahayn maadaama uu saameyn ku yeeshay cudurka safmarka ah ee corona, balse maxkamadda ayaa ku adkaysatay in go'aanka xukunka soo saarto iyadoo aan dheg jalaq u siinaynin tabashada Kenya. bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan 2021 ayay maxkamaddu caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimid Kenya oo doonaysay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda kala dhexeeya Soomaaliya. qoraal ay xilligaasi soo saartay maxkamadda ayaa lagu sheegay in bisha Maaj la bilaabayo dhageysiga kadibna loo gudbayo xukunka. markii la gaaray bishii Maaj oo ay maxkamaddu qabatay qareennada matalaya Soomaaliya ayaa gudbiyey danahooda ku aadan muranka badda. bishii Diseembar 2017 Kenya waxa ay xaraysay jawaabteedii ay ka bixinaysay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. xiriirlaaliyaha guud ee Kenya waxa uu ku dooday in maxkamadda aysan xaq u lahayn in ay go'aan ka gaarto kiiskan. waxa uu codsaday in arrintan ay labada dalba ku xaliyaan wada hadal. hase ahaatee Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in kiiska oo aan loo fariisanin miis aan ahayn kan maxkamadda cadaaladda. tan iyo xilligaasna waxaa labada wadan ka dhex aloosnaa xiisad diblomaasiyeed oo marba weji yeelanaysay. waa tahay dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid hindise ay isku raaceen qaramada midoobay iyo midowga Afrika oo lagu barxayo howlgalka AMISOM oo lagu soo darayo qayb qaramada midoobay ah. war-saxaafeed aan si saaxi ah loo aqrin karin oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa hindisahan lagu diiday, walow ay midowga Afrika horay u sheegeen inay arrintani kala hadlayaan dowladda Soomaaliya. taariikhda bilowga howlgalkan loo qorsheeyay ayaa ah horaanta sanadka soo aadan ee January 2022. midowga Afrika ayaa sheegay inuu doonayo in howlgalka lagu fuliyo qodobka 7 ee axdiga qaramada midoobay. qorshahan ayaa u baahan inuu ansixiyo golaha ammaanka. midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalka uu xaqiijin doono maalgelin sanado badan ah oo la saadaalin karo lana joogtayn karo oo uu helo howlgalka mustaqbalka iyada oo loo marayo tabarucad ay qaramada midoobay qiimaysay. hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana nasiib darro muujinin siyaasadda jihadeeda la fahmi karo oo ku saabsan sida loo dhisi karo ciidamo wax ku ool ah oo Soomaaliyeed oo ammaanka la wareega, iyadoo ay walow saxeen inay si joogto ah u bixiyaan mushaarooyinka ciidamada misna ka fursan waayay inay siyaasad iyo dana gaar ah u adeegsadaan ciidamo yar oo la siiyey tababaro caalami ah. waa tahay munaasabad ee lagu maamuusaya maalinta calanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay madaxtooyada dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, halkaasoo ay joogeen qaar ka mid ah madaxda sare ee dalka. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda salaanta calanka si loo weyneeyo maalinta aasaaska calanka ee 12 Oktoobar ayaana salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. ayaa lagu bilaabay war-saxaafeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. maanta waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed. waxa ay ku beegan tahay maalinkii 67 sano ka hor haliyey Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed oo halgan dheer u soo galay sidii ay u hanan lahaayeen xurnimadooda iyo talada dalkooda. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan xoojinta dowladnimada. ugu dambeynna saxaafadda Kenya ayaa sheegtay in ay muddo 10 sannadood ahba wadeen howlgalla ay kula qabsanayeen jawiga ba'an ee badweynta Hindiya si ay u ilaaliyaan dalkooda iyo xitaa dalka dariska ah ee Soomaaliya oo halis ka wajahaya kooxda shabaab. waa sida ay hadalka u dhigeen. saraakiil la hadashay hilinka maxalliga ah ee NTV ayaa ku faanay in howlgalladani ay inta badani ahaayeen kuwa qarsoodi ahaa oo aanay qaban karin indhaha dadweynuhu. Lieutenant Omeza ayaa sheegay in ciidamadaasi ay joogaan Kismaayo isla markaana loo xilsaaray inay ilaaliyaan waxa uu ku sheegay maraakiibta iyo doonyaha sida hubka u socda argagixisada sida uu yidhi. waxa uu sheegay in doonyaha dheereeya ee ciidanka badda Kenya oo ay cirka ka taageerayaan dayuurado yaryar oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidanka cirka Kenya ay hawshaasi wadeen. waxa uu ku soo afgabaadsaday in wixii ay soo ogaadaan ay la wadaageen ciidamada ammaanka iyo booliiska Soomaaliya oo ay sharciyan biyahan ay howlgalladani hoos tagaan. waxaa xusid mudan in howlgalka AMISOM aanu ka mid ahayn mid cireed oo hoos taga iyaga, sidaa darteedna hawshani waa mid Kenya u gaar ah, mana jiro maamul iyo dowlad federaal oo ka hadashay amaba la socotay. qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV. intaynu ka gaarin warka iyaga xigana waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.